gudoomiyaha ururka saxafiyiinta somaliland ee solja maxamuud cabdi jaama oo loo garan og yahay xuuto oo qaar ka mid a warbaahinta kulahaad ee gudaha xafiiskiisa ayaa waxa uu ka waramay suxufi dhowaan loo geystay xabsi kaasi oo ka howlgala gobolka awda gaar ahaan magaalada borama kaasi uu xadhigiisa ku tilmaamay mid loo adeegsaday sifo sharci dara waana kan isagoo amuurtaasi ka hadlaya saabka gobolka awda oo ka waramayay xaaladii bini-aadanimo ee ka dhashay duufaantii sagal ka dhacday gobolada saahil mabadjir awda iyo sarel buu ka hadlayay agaasimo marka su-aal buu weydiiyey ninka wariyaha markaa la xidhay wari taasu markaa gudoomiyuu arkay inaan huseynin markaa muhiimadii shirka ugu qabtay walow aan qabna dee saxaafadda marka xaggeeda laga eego marka mas-uulku uu shirkaaga qabto in la weydiin karo wax kasta oo waxa uu ka hadlayay iyo wax kaleba la weydiin karo haddana wuxuu ku cabanayaa barasaabku in jawaabtii uu ka bixiyey dib loo buulbuuliyey oo si kale dee loo dhigay si kastaba u dhacdeen waxaan u aragnaa runtii in dee loo maro nidaamka sharciga marka wariyaha la xidhayo dhanka kale gudoomiyaha ururka saxafiyiinta somaliland ee solja maxamuud cabdi jaama xuuto waxa uu ku dheeraaday xadhigga saxafiyiinta somaliland loo geysta kaasi oo maalinba maalinta ka dambaysa soo taraya dhinacyo badan ahbaa arrintaa laga galay in dee saxafiyiinta xadhigooda la yareeyo runtii waana dee solja istraatiijiyada ku shaqeyso in dee laga dhigo silo in aan somaliland la arag qof loo xiday saxaafad ama runtii xoriyadu qowlka guud ahaanba marka la isku qaado maadaama dal dimuqraadiyadda nahay nidaamka aanu qaaday dastuurkeena kaa ku salaysan yahay runtii in madaxbaadyada saxaafada lala tixgeliyo xoriyadu qowlka runtii la ixtiraamo solja waxyaabaa ka shaqeysaa wuxuu weeye sidii arrimahaasi loo heli lahaa waxaan qabnaa in ay aada sidii hore ay uga soo ilaaliso walow mararka qaarkood marka ay jiraan arrimo xasaasiya sidii tii markaan u dambeysay taagnay dee gobolka sool ka mara dagaal intuu kale oo kale saameyn badan uu ku keenay ama uu kordhiyey xaligii dee tirada saxafiinta ee gobolkaas runteeda noqday sidoo kale mararka qaarkood bay ka dhacaan gobolada iyo dee caasimadaba in xaligaasi uu soo noqnoqdo weliba xaliga aan ahayn runtii mid dee ku talagalaha mid si loo fududo in badan aanu kadigna u dhaca gudoomiyaha ururka saxafiyiinta somaliland ee solja maxamuud cabdi jaama xuuto oo hadalkiisa si wata ayaa waxa uu ka waramay qaar ka mid a wargeysyada ka soo baxa dalkan somaliland oo xayiraad la saaray kaasoo uu sheegay qaar ka mid a inay ku jiraan hawshoodii waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya maxkamadaha ku jira runtii waana waddada aanu dee mar walba ka hadlayno in waddadaha loo baro qaar badan way dhammaadeen qaarna way socdaan weli wargeyska waa beri oo dhowaan la xaliray runtii abiil cadasho ah baanu ka qaadanay maxkamadda rafcaanka garsooraha ama gudoomiyaha ayaana markaa gacanta ku haya waxaanu sugaynaa dee cabashadeeda aan u gudbinay jawaabta dee uu ka bixiyo wargeyskaas kule intaa aan dee kala socono ama xaaladiisu waxa weyaan wargeys hore u jiray wargeys la kala iibsaday sifo sharciya loo maray kala iibsigiisa oo wasaaraddii marka hore sisad rosadu ay dib magacii u wareejisay xeeraantii marka hore u diiwaangelisanay ay dib ninkan kale imika soo saxayay uu diiwaangelisay marka runtii waxaan u aragnaa inay ka habooneyd intaa la xayirin oo aanay dee xukuumaddu aanay xayirin inay ahayd dacwadda inay marka hore gudbiso maxkamaddu go-aankay kusoo saartay markaa lagu saaqato waa sharciga saxaafaddu wuxuu odhanayaa haddii aan hay-ad warbaahineed oo sharci haysan lasoo saaro waa la xayirayaa ilaa inta ay sharciga kasoo samaysanayso gabagabadu wareysigaasi uu bixinayay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta somaliland ee solja maxamuud cabdi jaame xuuto ayaa waxa uu ka waramay xeerka saxaafadda oo u baahan kaabisiya wax kudaris kaasoo ay ka gaabisay dowladdii hore ee tani ka horreysay tanna ay ku howlan tahay sidii ay ugu dari lahayd kaabisiya wax kudaris waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya xeerka saxaafadda dee 2004 baa la sameeyey xeerkaas waa xeer jira oo dhaqangala sida xeerarka kale dalkaba dee loo sameeyo kaabis ama wax ka bedelid ama dib loogas loogu sameeyo runtii baa muddo dheer xeerkaasi la dalbanayay in dee dib u eegis iyo kaabis lagu sameeyo baarlamaankana runtii xukuumadii kala dambeeyey dalku in ay u gudbiyeen solja 2 sano u dambeeyey boo ka shaqeynaysay iminkana wadigoogaa maan dhoweyd inaanu dib u launch garaynay maadaama doorasho ay dhacday xukuumaddii isbedeshay wasaaradda warfaafintii ay ka wada shaqeynayna iyo nidaamkii dee isbedelo ogaan u soo weynid in iminka hawshii dib loo bilaabo marka hawshii dib bilaabistii baan iminka ku jirnaa kulamadii baa iminka bilaabmaya wax badan baa laga soo qabtay waxaan filinaa hadduu la helaa
وقد اسماعيل محمد خضر دنبار يولي على قماعير مقبهية على مقبض عصوان فورتي في مقالة هرقيزة.